برصابك قبل كسناك محمد أحمد عالين تيمبر ويا ساكا حبسك أو تحابي كو حجان نبوه قابيني هو وزير الدولي وري وسارة دقا شاندقا سومالي لان عبد الرحمن أحمد إسماعيل سيمودي إسلام مركزنا وزير الدولي وري معدنتا حلي قيمة حوين سيلايو إذا مدى بوليسك قبل كسناك ومركيل يا برصابك قبل كا يا كوحدنا جانبك يا وزير الدولي وري قا شاندقا قبتي حلي كسوقنا يينا حارونتا مامولك قبل كسناك وحينا أو تحابين saldhig dhexe magaalada ceyr gabo kooxdan ajnabiga ayaa ka koobnaa 4 qof oo dhalasho ahaan ka soo kala jeeda dalalka Mareykanka, Ingiriiska iyo China waxayna haatan ku jiraan saldhig dhexe magaalada ceyr gabo dhanka kalena barasaabka gobolka Sanaag Maxamed Ahmed Aalin Timber oo aan khadka telefoonka kula xiriiray xilli uu ku sugnaa deegaanka Jiidal iyo gobolka Sanaag ayaa Star TV u sheegay in amarka lagu xiray dadkan ajnabiga iyo wasiir dawladda hore ee macdanta uu yahay mid ka yimi madaxda sare hukoomada Soomaaliland dowladda sare ama saanad xamaa fadhi ha amarka dowladda sare soo bixisay ha amarka saarga gobolka waxa ay waxii noocaasay soo kala waxa jira waxa jira ajnabi hore oo yana xabsiyada ee ergaabo ku jira oo yana qaar goobo macdaneed lagu soo qabtay iyo kuwa kale marka gobol ahaan iyo dowlad ahaan maxay idinka qorsheysan ajnabka kullana qoraan waxa isku gudbinayna xabsiyada waxii waxaa soo galay sidoo kale soo galay koox ala buuraba waa maxay ujeedada ay u socdaan dadkan ajnabiga ah ee saaka la xilxilay raasabay u socdaan buuraha u socdaan saaxad nacayn kan ugu dambeyntii fariintaad u diraysay dadka ajnabiga iyo dadka wada maxay tahay gudoomiye ilaa go'aan dowladeed oo xas meel laga soo saariyo buuraha xagalay cid loo geeyo socodnaana ku soo lugay waa yaad dad maasan tahay gudoomiye abdirahmaan ahmed ilsar star tv magalada ceyr gabo